xerooyinka qaxootiga ee dhadhaab ee waddankan kenya ardayda wax ka barata dugsiyada dhexe ayaa la sheegay inay kaalimo hore ka galeen natiijada imtixaanaadka dugsiyada oo dhowaan la shaaciyey sida faahfaahinta warkan uu xerooyinka qaxootiga uga soo diray cabdirasaaq kaahiye miftaax kadib markii lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka qaranka ee dalkani kenya ee dugsiyada hoose dhexe ee kcbe ayaa waxaa soo ifbaxaya natiijooyin kala duwan ay keeneen ardayda ku nool xeryaha qaxootiga dhadhaab xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa waxa ay u kalbaxaan xarada qaxootiga xagardheera ifo dhigaxli iyo deegaanada faafiyo dhadhaab haddaba si aan wax badan uga ogaano ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka qaranka ee dalkani kenya dugsiyada ku yaala xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa waxa aan booqasho kala duwan aan ku samaynay qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala xerada qaxootiga waa kuwan ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka kcbe-da ee xeryaha qaxootiga dhadhaab gaar ahaan xerada qaxootiga xagardheera magacaygu waa farxe abuqur xasan waxaan ka mid ah ardaydii samaysay imtixaanka qaran ee loo yaqaano kcbe ama dugsiga dhexe oo lagu dhawaaqay taariikhdii shalay ahayd 21-ka bisha hadda aan ku jirno waxaan ahaa ardayda kaalimaha fiican ka gasho iskuulka ay dhiganayaan haddana waan ku faraxsanahay maakiska aan keenay inkastoo si aan ka rabay ee noqon laakiin alxamdulilaah waxaan haystaa 316 shilin waxaan u mahad celinayaa allah na siiyo awoodda intaa leeg marka kaleeto waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda iyo macalimiintii iyo ardaydii dhammaan oo intaas waxaas la soo baranayna maxamed aadan nuux aad iyo aad wax ka badanaan filayayli waxaan rajaynayaa inaan keeno 411 shilin wax kasii badan waxaan rajaynaya weli inaan gaaro 410 iyo ilaa wax meelaha maakisaha ugu korayo laakiin hadda xataa intaa ma yareysanaya waan ku faraxsan inaan helo maakiska hadda haal wallahi bilaa zaid aad iyo aad baan u farxay bismi illaahi araxmaan iraxiim magacaygu waa maxamed cabdinuur khaliif waxaan ku noolahay xerada xagadheer waxaan sugiyay imtixaanka kcbe-da 2017 waxaan helay 307 waxaan ka dhigtaa iskuulka hudda academy school waan ku faraxsanahay macalimiinteeda wax isoo bareen waan u mahad celinayaa waxaa la xamdi maxamed cabdi oo ku nool xerada qaxootiga fatuur waxaan ka mid ahaa ardaydii samaysay sanadka kcbe-da aad ayaa u faraxsan natiijitaanka ku faraxna ayaan helnay taankusta good ilaahay ee mahad iskale oo heerkaasna gaarsiiyey oo na siiyey awooda ayada ah macalimiinteeda waan u mahad celinayaa dhammaan waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda inta ay soo gaarsiisay waa macalim cali maxamuud maxamed waxaan ahay maamulaha huda academy waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay natiijadii soo baxday shalay oo ku saabsanayd imtixaanadii qaranka oo kcbe-da waxaan mataqaanaa aan dhammaan ardayda aan u sheegayaa dadkii mataqaanaa ka galay keenay buundooyinka fiican oo aad iyo aad aan ugu faraxnay iyadoo 2015-kii iyo 2016-kii lasoo dhaafay ay kuwan aad aga sii ficnaayeen aad iyo aad ay aga sarreeyeen waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada meesha ha ku mataqaanaa harina waxaan halka uga hambalyaynaa dhammaan mujtamaca soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaar ahaan dadweynaha ku nool dhadhaab xerada xayreer guusha iskuulka albushra uu ka gaaray imtixaankii qaran ee 2017 ardaygan ay garab taagan waa maxamed aadan nuux waa ardayga ugu sarreeyey aaggan aan joogno sanadka 2017 wuxuuna ka keenay imtixaankii qaran 418 aad baan ugu faraxsannahay macalimiin ahaan waana ugu hambalyeynaynaa guusha iyada maanta uu gaaray waxaan aaminsannahay ilaa xad yacni dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii iyo kartidiisii cabdirasaaq kaahiye miftaax rtn tv xeryaha qaxootiga dhadhaab